agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Soomaaliland ayaa si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyay maareeyaha hore wakaaladda biyaha ee Berbera Kayd Cabdullaahi Xandulle iyo maareeyaha dhawaan loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Axmed Aadan Ismaaciil. munaasibaddaasi xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wakaaladda ee magaalada Berbera iyaguna waxa goobjoog ka ahaa madaxda gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo sidowaha wasaaradda biyaha qaar ka mid ah shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Ugu horreyn hadal munaasibaddaasi kasoo jeeday maareeyaha hore wakaaladda biyaha ee Berbera Kayd Cabdullaahi Xandulle waxa uu ka waramay muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay. Waxaan ugu nimi halka kan mishiinada yaalla 4 mishiin oo aan laba shaqeynayn baan maanta waxaan u yaalla 6 mishiin oo wada shaqeynaya oo waaweyn oo intii hore ka waaweyn oo mid walba xeel qaadayo ayaanu yaalla. Waxaan soo kordhay ceel cusub oo aan ku soo daray intii dhawaan aanu ka jaray xariga. Waxaan noo qabsoomay sistemka maamul ee wakaaladda ayaa intii oo markaa hore aan ahayn qaab computerized ayaan computerized ka dhignay. Waxaan maanta waxaa isku xidhan qaybta iibka oo dhan ayaa si fiican isugu xidhan. Waxaan rajaynayaa professionka maraya cusubna waaba IT san aanu aaminsanahay isaguna waxaan rajaynayaa inuu wax ku sii dari doono. Waxaan doonaynaa inaanu ka tallaabsano nidaamkii hore ee ahaa bugaag baan ugu nimi iyadoo lagu qoro. Waxaa jira goobo fara badan oo aanay biyo gaari jirin oo markaa ka maqnaayeen oo aanu biyo gaarsiinay. Waxaanu gaarsiinay aanu biyo siinay xaafad la yiraahdo magaalo cad oo 2 kilometer u jirta. Waxaanu biyo siinay meesha la yiraahdo xaamaha in dooro xagaa dambe ka xigta oo iyana min 2 kilometer ama ilaa 3 kilometer ba gaaraya run ahaantii. Iyadoon ciidan naga caawineen ciidan naga gacan siineyn ayaanu arrintaa ku guuleysanay ama aynoo suurto gashay. maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil ayaa isaguna Ilaahay ka baryay inuu xilkaasi u fudaydiyo. Sidoo kale ballan qaadaya ka maareeya ahaan iyo ka wasaarad ahaanba kulan dardaar badan baa la siiyey, xog badanna waan hayaa. Waxaan jecelahay xilka ballaaran ee miisaankiisa leh inaan Ilaahay ka dhago u guntado, anigoo runta sidoo kale support iyo taageero ka rajaynaya maamulka gobolka iyo degmadaba. Wada shaqayn fiican iyo runtii inaan siyaasadda gobolka iyo wasaaraddaba labadaba aan isku xiro. Runtii dee hawl badan baa talo waan la socdaa gobolkaana waan deganahay, xaaladiisa waan la socdaa bit by bit, minute iyo second toona ma biyola'aan karto. Hawshuna waa ballaaran tahay, hadal badan ma oranayo. Runtii madaxdii baa hadalka dhammaysay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in Ilaahay xilka ballaaran ee la idmaday lagu asturo. Horta ayaan Ilaahay ka barayaa. agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa isaguna ka waramay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka. waxaanu mar kale ku celiyay in wakaaladda biyaha ee Berbera ay ku jiri doonto gacanta dowladda. Waxa in badan ku tiri kuteen la sheegay in wasaaraddu ay rabto inay private ku wareejiso oo ay dad shacaba gacanta u geliso. Inta iyo berriya saa dambe iyo sannadahan dhowdhowtoona diyaar uma nihintaa. Marka qof xil laga qaadayo ee xil laga bedelayo, macnaheedu maaha qofka hore wuu xumaa oo xilkiibuu qaadi kari waaye ama xilkiibuu ka soo bixi waaye. Laakiin waxa weeye qadar baa jira, maalin baa laysu dhiibaa, maalin baa layska qaadaa, labaduba qadar bay ku yimaadaan. Waxa weeyaan haddii maanta idinkuna haddii la ay ka dhigo waxaad tihiin lafdhabartii magaalada, lafdhabartii degmada, gobolka, la-aantiina maareeyaha iyo wasaaraddu meel ay marayaan ma jirto. Marka wada shaqayntii hore ayaan idinka rajaynayaa. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera hadalla ay halkaasi ka soo jeediyeen waxay sii sabootiyeen maareeyihii hore iyagoo kan cusubna soo dhaweeyey. Buu joogay wakaaladda, wax badanna wuu ka qabtay annagana uga markhaati kacayna reer Berberana runta uga markhaati kacaya, taariikhduna way qoraysaa. Waxaanan weliba ku faraxsannahay inuu iminkana diyaar u yahay inuu inala shaqeeyo oo taliya u tusaalaba uu maareeyaha cusub kala shaqeeyo. Waanu soo dhaweynaynaa maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Mr. Axmed. Waxaan leenahay ku soo dhawey xilka cusub, Ilaahayna ha ku fududeeyo waxaad qabatay iyo hawsha ballaaran ee aad ka soo gudubtay. Ilaahay waxaanu kaaga baryayna Ilaahay adigana khayrkeeda ku siiyo. Maareeyaha cusubna waxaan leeyahay adiguna hawshu qorisu dhiibka weeyaane halkii uu kayd dhigay
adigoon inaad wax ku si dartuun baa lagaaga baahan yahay oo aad sii kordhiso. Wareejiyey hebel baa lagu wareejiyey, cid baa lagu wareejiyey, cid in aan lagu wareejin maantaana halkan uga cadaynaya. Maareeyaha cusub baa la keenay, maareeyihii horena waa laga qaaday xilka. Qoladii dowladda hoose iyo maamulkii sistamkii gobolkii iyo degmadii iyo wakaaladiina sidoo unba ugu wada shaqaynayaan. Marka wax lagu wareejiyey iyo cid lagu wareejiyey iyo shirkad breefado laga dhigayna inayna jirin. Wareejintan maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbere iyo maareeyihii hore ayaa bulshada kala duwan ee magaalada Berbere in badan ay naawulayeen ayaa jawi degan ku soo gabagabooday iyadoo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbere. Mubaarak Nirig, Telefishanka Caalamiga Star TV, xarunta wakaaladda biyaha ee Berbere.